kulanti wanaagsan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta shiine iyo weliba xogta adduunka iyo weliba fashalka ka dhacay baarlamaanka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo beesha warsangeli oo sheegay inay iskaga baxayaan Puntland kuna biirayaan Soomaaliland kadib markay sheegeen inaysan u adkaysan doonin bahdilaadda loo geysanayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ay ka mid yihiin guddoomiyaasha baarlamaanka Puntland. Waxaan ognahay Puntland in sidan oo kale laba jeer hore xilka looga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, iyada oo arintaasi dabcan loo daliishanayay in beesha dhexe markasta Puntland ay isku aragto in xukunka iyadu ay hayso islamarkaasina dad yasmaan ay meesha keenaan markasta. Baarlamaanka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland dhoobo daareed, iyada oona xilka qaadis aan lama filaana lagu sameeyey kadib markii ay yeesheen baarlamaanka Puntland fadhi aan hore usii ballansanayn. Sidoo kalena guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ayaa arrintaas kasoo horjeestay, sidoo kale waxa uu sheegay in wadatashi ugu laabanayaan gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed dhoobo daareed uu sheegay inay sharci darro ahayd codka loo qaaday baarlamaanka ee xilka looga qaaday. Waxaa isagu hadlayay ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaan leenahay nidaam iyo hannaan, waxaanu leenahay shuruuc ugu sareysa ee dastuurka. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaanu leenahay xeer hoosaad iyo golaha baarlamaanka. Haddaan labada midna la waafaqin, waa xaaraan sharciga xilka qaadistani la sameeyey. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa u codeeyay xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed dhoobo daareed, waxaana xilka qaadistiisa la sheegay inay u codeeyeen 49 xildhibaan, halka 4 xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen. Soo jeedinta xilka qaadista ee looga xayuubinayay guddoonka baarlamaanka ee Puntland ayaa xalay la gudbiyey sabtii dhexe kadib khilaafkii xoogganaa ee guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo weliba madaxweynaha Puntland. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanku isagoo oo ka warhelay mooshinkaasi uu si degdeg ah u fasaxay baarlamaanka. Waxaana sidoo kale madaxtooyada Puntland ay qaatay tallaabo xilka qaadista ah oo ay u gudbisay baarlamaanka iyadoo lacago u qaybisay xildhibaanadii ugu tunka weynaa sida la sheegayo. Waxaa ku saxnaa sida la sheegay xilka qaadistani ay soo gudbiyeen iyo weliba mooshinkani ugu yaraanti 44 mudane oo baarlamaanka ah. Guddoomiye ku-xigeenka koobaadda Puntland ayaa sheegay in lagu soo eedeeyay qodobo uu ku tuhmayo in dastuurka Puntland ay meel uga dhaceen. Arrimaha ay soo qaateen waxaa ka mid ahaa sida ay sheegeen inuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Puntland waxaa dhistay oo qaybsadeen 3 qabiil oo keliya. Sidoo kalena xildhibaanada mooshinka gudbiyey waxaa ku codeeyay in guddoomiyaha xarunta baarlamaanka geeyey maleeshiyaad hubaysan oo beeshiis ah. Puntland oo awood qaybsi lagu joogo sidaan ognahay oo ay ku joogaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka awood qaybsi dabcan, ayaa haddana waxay doonayaan madaxda Puntland ee gaar ahaan beesha dhexe kasoo jeeda in ay helaan rag yasmaan ah markasta. Dabcan waa ninkii saddexaad oo beesha warsangeli kasoo jeeda oo xilka laga qaado oo madaxweyneyaasha Puntland ay xilka ka qaadaan xilliyo sii horreeyay, sidoo kale looga qaaday mooshin markaasi aan la filayn oo ay soo jeediyeen madaxweynaha. Xukuumadda Puntland ayaa adeegsatay awood iyada oo ciidan lagu daadiyay xaruntii baarlamaanka ee Puntland, isla markaasina ay ciidamada Puntland la wareegeen, kadibna dad ay ku dhinteen ciidamada baarlamaanka iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada sida la sheegay. Puntland oo awood qaybsi lagu joogo sidaan ognahay oo ay ku joogaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka awood qaybsi dabcan, ayaa haddana waxay doonayaan madaxda Puntland ee gaar ahaan beesha dhexe kasoo jeeda in ay helaan rag yasmaan ah markasta. Dabcan waa ninkii saddexaad oo beesha warsangeli kasoo jeeda oo xilka laga qaado oo madaxweyneyaasha Puntland ay xilka ka qaadaan xilliyo sii horreeyay, sidoo kale looga qaaday mooshin markaasi aan la filayn oo ay soo jeediyeen madaxweynaha. Gobolka Sanaag ayaa odayaasha iyo waxgaradka dhammaanba gobolka Sanaag waxay sheegeen in ay ka tashanayaan Puntland hadda wixii ka dambeeya. Waxay sheegeen inaysan u adkeysanayn dhibaatooyinka ay ku hayaan Puntland mas-uuliyiintooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dadku waxay isweydiinayaan in heerka awooddaas la eg loo adeegsado guddoomiyaha baarlamaanka maxaa sabab u ahaa. Waxaa sabab u ahaa iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale uu dhankiisa waday mooshino, sidoo kale madaxweynaha looga soo horjeedo, isla markaasina sidoo kale uu diiday oo uu laalay rag ay doonayeen madaxtooyadu inay maxkamad saaraan oo ay soo eedeeyaan raggaas oo uu difaacay guddoomiyaha baarlamaanka.
arintaas ayaa sabab u ah in gudoomiyaha laftigiisa weerar lagu qaado xooggan, iyada oo ay jiraan xildhibaano inta badan ay gacanta ugu jiraan baarlamaanka Puntland oo markasta loo adeegsado baarlamaanka Puntland mooshinka. Mooshinadan dabcan xilka looga qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay noqonayaan dabcan mid ay hadda beesha warsan geli ku baraarugeen in iyadoo ay doonayso Puntland in gobolka Sanaag ay kala wareegto Soomaaliland oo ay soo xirgeliso beesha warsan geli, haddana sidan oo kale in markasta ay madaxda Puntland ee beesha dhexa ah in ay xilka ka qaadaan gudoomiyaha baarlamaanka oo sharci lagu doortay. Haddaba arintan ayaa damcan waxa ay noqonaysaa fashil Puntland ku yimi, iyo weliba inay weyso kalsoonidii shacabka gobolka Sanaag oo ay u sheegaysay in ay doonayso inay ku qanciso gobolka Sanaag siday sheegtay in markaasi Puntland ay ka mid noqdaan waayadan damban ay aada ugu biirayeen. Ragga haddaba hadda damcan ragga dambe ee doonaya inay sharaxaan, iyadoo gudoonkii baarlamaanka ee Puntland xilka laga qaaday ee gobolka Sanaag oo beesha warsan gali ay ka tashanayaan, ayaa haddana waxaa jira rag dabcan ay Puntland u sharaxi doonto in gudoomiyaha baarlamaanka ay noqdaan. Laakiin waxaan maqli jiray ninkii loo xiro qeybkii soo qoyso, dabcan iyagana waxaa sugi doonaa arintaas in sidaasoo kale xilka looga qaado. Gar waa loo wada islaam runtii, waa wax aan loo dulqaadan karin qof kastaana uu dareemayo in Puntland ay u adeegsato gudoonkii baarlamaanka oo xasaanad lahaa in dabcan markasta xilka uu ka qaado madaxweynaha oo la rabay in isaga la xisaabtamaan. Taas ayaa ah qodobka ugu weyn hadda ay ku baraarugeen odayaashan iyo xagaradkan gobolka Sanaag ka hadlay ee sheegay inay hadda ka bacdi ka tashanayaan siyaasadii Puntland ay ka tashanayaan. Waxayna sheegeen in Puntland siday sheegeen ay noqotay hadda meel awoodda iska helayihiin, beel gaara iska leedahay, waxay doontana ka samayn doonaan ayna ka samaynayaan islamarkaasna sharci dara ahayd xilka qaadistii gudoomiyaha baarlamaanka Puntland xilka looga qaaday. arinta hadaba ugu weyn oo dabcan arinta ka dhalan doonta waxa weeye inay kalsoonidii beesha warsan geli ay lumisay Puntland, iyadoo awalba aan ognahay gobolka Sanaag in ay kusoo xiray gelinayeen qowda maqashi waxnaha u qaban oo ay kusoo xiray gelinayeen inta badan in ay markaasi ay doonayaan in Soomaaliland kala wareega. Weliba maalmihii dambe aad ay usoo xoogeysanayaan ciidamada beesha hadda kusoo biirayay dhanka Puntland kusoo biiray. Haddaba haddii in yar aan dib u fiirino dabcan arrimaha maalmihii u dhow dambeeyey ee adeegsanayeen iyo weliba dadkan ka soo horjeestay Puntland hadda ee beesha warsan geli, waxaan u soo qaadan doonaa labadan sawir dabcan baa ka turjumaya siyaasadda Puntland ee maanta. Waa labada sawir oo dabcan haddana aan faalayno waxay dabcan faaladoodu qaadan lahayd 10 page, laakiin hadda dabcan waxay ku goobaysaa inaad sawirkaasi nuxurka kale dhex baxdid. Sawirka ugu horeeya waa kaas dabcan haddii aan soo qaadano madaxweynihii hore Puntland gaas oo inta badan lagu eedeynayay inuu yahay nin markaasi siyaasadda Puntland kala dhantaala oo meesha aan laga filin gaarsiiyey. Haddana saasoo tahay sawirkaas aad u jeedaan waa isaga oo dabcan booqanaya deegaano Puntland. Waxaa la socda dabcan saddex nin baa dhiicidiisa socda, waxaana weeyaan dabcan dhulbahanti iyo weliba majaarteen iyo warsangeli. Sawirkaas ayaa idin turjumay. Haddaba sawirka xiga waa kaas dabcan saad u jeedaan, sawirkaas oo isagana maalmihii ugu dambeeyey weliba baraha bulshada lasoo dhigayey. Guud ahaan ragga isku xiga waa isku beel dabcan, waa beesh inta badan Puntland markaan dhahno garowe oo maamulku uu ka dhisan yahay oo awoodda inta badan Puntland gacanta ku haya. Waad u jeedaan dabcan sawirkaas waxa uu cadaynayaa hadda siyaasadda dhabta ah ee Puntland ayuu cadaynayaa. Taasna dabcan waxay tahay in Puntland oo markasta la dhaho kuwii horaa xumaa, markasta kuwa dambe ee ka dambeeya ayaa kasii xumaada. Dabcan madaxweynaashii hore Puntland soo maray ayaa lagu eedeynayay in Puntland ay kala qaybiyeen oo beel dabcan ay u kala qaybiyeen oo markasta doorashada markaasi iyagu ay ku guuleystaan doorashada ay ku guuleystaan. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay waxaa la kala saarayaa inuu xaq yahay ama uu xaaraan yahay waxa igu qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka qaabka xilka qaadista ama xilka aan ku waayi karo. Anigu sifo sharci ah baan ku imid, sifo sharci ahna waan ku tegayaa, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ee xilka laga qaaday.
inkastoo oosan ognahay arrin aan idiin soo gudbinay ay jirto guddoomiyaha baarlamaanka uu xiriir wanaagsan la lahaa dowladda federaalka soomaaliya sida staraadeedna ay keentay arrinta khilaafka sii xumaysay, haddana waxaa keentay in laga cabsi qabay in mooshin baarlamaanka la keeno madaxweynaha xilka looga qaadayay, si markaas aysan u dhicin in xilka madaxweynaha laga qaadana waxaa madaxtooyadu ay adeegsatay xilka qaadistana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ay xilka kaga qaadeen. Waxay ugu dambeyntii baarlamaanku sheegeen inay magacaabeen markaasi guddi habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka ee Puntland. Inkasta oo dabcan Puntland sheegto in ay deegaanada sheegan soo sanaag iyo weliba gobolada kale ee soo sanaag iyo caymi guud ahaantood, haddana arrinta waxay dhabarjab ku tahay in awoodda Puntland ay dabcan gacanta ugu jirto, beel gaara ay gacanta ugu jirto. arrinta ayaa haddaba waxaa timi markii madaxweynaha Puntland uu ka xanaaqay xarunta baarlamaanka ee Puntland, ayuu xanaaqay kula dhacay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. xogta Shiine waa naga intaas, intaan dib ugu kulmi doono waa Shiine idinku dhaafaya nooli kulantay.